بسم الله الرحمن الرحيم نوغ هورين waxa salaama dhammaan dhalinyarada gobolka Banaadir oo ruuhaanti si iskooda isku soo xilqaamay oo nu diyaar garowey kulanka bari dhaxmari doona gobolka Banaadir iyo xulka Koonfur Galbeed haddii la helo ka noqdo waxaan rajaynaynaa insha Allahu ta'ala in sanadka ay noqoto sanadkii Koonfur Galbeed koobka la geeyay tan kale ana fursadan qaaliga ka faa'iideysanay waxa raba maadaama diyaar garowga maanta ilaa bari xilliga hore maxaa la dhahay diyaar garowga ugu dambeeyay ee lagu qayb galay ciyaarta aan ku jirno waxa ka cusan lahay shacabka guud ee reer Koonfur Galbeed ee degan gobolka Banaadir inay bari soo buux dhaafiyaan garoonka si ay ugu muujiyaan taageero walaalahooda xulka ee Koonfur Galbeed ku matali doono sidoo kale waxaan rabaa inaan fariin meeshan ugu diro ciyaartoyda bari matali doona xulka Koonfur Galbeed haddii uu Ilaahay raali ka noqdo ciyaartoyda waxaan leeyahay waxa idin ku tashanayo oo idinku jiifo oo inaa farxad gelisaan la rabo waa shacabka guud ee reer Koonfur Galbeed hadduu Ilaahay raali ka noqdo guusha Ilaahay ka soo koobay waxay ku jirtaa maxaa lahay lugtiina inaad dadaashaan dulqaad muujisaan adkaysataan dhiig isku yeeshaan guusha maxaa la dhahayna aan banooniga ku hubisaan markaa garoonka ku jirtid ogow intaas Soomaaliyeen oo reer Koonfur Galbeed ama taloosa marka dhiirigelintaasna waxaa iska leh ciyaartooda xulka ugu dambeyn waxa u mahadnaqa xiriir kubadda cagta iyo maxaa la dhahay Koonfur Galbeed oo runtii ayagana dadaal badan ku bixinay sida ciyaartoydaaneed ee u guuleysan lahayd sidoo kale waxa u mahadnaqa xilbanaanada wasiirada federaalka wasiirada state-ka Koonfur Galbeed oo dhammaan garab taagan xulka dhiirigelin u muujinaya waxa leena aad iyo aad idinkan u mahadsantiin sidoo kale mas-uuliyiinta ku sugan gobolka Banaadir ee reer Koonfur Galbeed ayagana waxa leenahay garabsa u muujiyay ciyaartoyda xulka hadduu Ilaahay raali ka noqdo waxa noo ballanahay bari garoonka stadiumka hadduu Ilaahay naftu nagu gaarsiiyo iyo guusha ee Koonfur Galbeed la soo hoyato aad iyo aad u mahadsantiin.